dhallinyaro si iskaa wax u qabsa ah isku soo abaabulay ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay ka bilaabeen ole-ole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda Beledweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyay u muuqatay mid Muqdisho gelaysay. Halkudhigga dhallinyaradan mutadawiciinta ah ayaa ahaa nagu dayo oo na soo garab istaag, waxayna hawshoodii ugu horreysay ay ka bilaabeen qaybo ka mida goobaha taariikhiga ah ee Beledweyne iyo sidoo kale Fars magaalada, iyaga oo ballan qaaday inay guud ahaan afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay ay gaarsiin doonaan howlahooda nadaafadeed ee maanta ay bilaabeen. Kana aan nadaafino istaalka weyn ee magaalada Beledweyne caawada gobolkiiraan ee banaankiisa hore ee qashinka aad u tunay waxaa isku soo baxay wiilal iyo gabdho oo halkan maanta aad ka arkaysaan in xaafadoodii soo qaateen. Dabcan kana waa bilowgii ugu horreeyay ee magaalada Beledweyne caawada gobolkiiraan aan nadaafadeeda ama bilicdeeda ku dadaalino. Waxaana dhihi karnaa dabcan waxa weeyaan dhalinyaro isxilqaantay oo isku tagtay oo magaalada bilicdeeda dabcan inay soo celiso diyaar weh mar waliba. Waxaana ku dari jirnaa dabcan meelaha waaweyn ee ka mid ah dabcan magaalada Beledweyne taariikhiga inaan ka xaaqno qashinka. Waxaan diyaar u nahay haddii aan dhalinyaro gobolka Hiiraan inaan magaalada aynay aan ka dhigno magaalooyin kale. sida wada ogtihiin dalka dhan waxaa ka bilowday kacdoon dhalinyarad. Kacdoonkaas ma aha kii hore oo wax dumina oo ka duwan yahay, kan waxaa waaye kacdoon dalka dib loogu dhisay. Maxamed Ibrahim Siyad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.